midowga musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maalmahan jahawareer fikradeed, aragtiyeed iyo madba ahaan ayay la kulmeen. Waxa ay dhextaalu noqdeen isdiidooyin ku dhisan damac. Dad badan ayaana aad uga falcelinaya dhaqamada laablakaca ku dhisan ee ay ku qaabileen xildhibaanada labada aqal ka soo baxay bilowgii ilaa iyo marxaladan. Layaabka ugu weyni waxa uu soo shacbaxay shalay kolkii mudane ka tirsan xisbiga Wadajir oo ku soo baxay doorasho ka dhacday Baydhabo Koonfur Galbeed. Caddeeyey in doorashada taalla dowlad goboleedyada Siiba Kiisa Koonfur Galbeed lagu kala bixi karo calaf iyo tartan furan, balse boob iyo xaq darro aysan jirin. Saaxiibada ku midaysan mucaaradnimada xukuumadda joogta ayaa aad loogu maadaystay mowqif la'aanta haysata. Sidoo kale hambalyada ay u direen saaxiibadooda ka soo baxay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka dhigan inay u socdaan xildhibaano boob ku yimaada oo iyaga taageersan. Waa marka laga akhriyo fasiraadda la saarana ficiladooda hambalyada qaybsanaa. Tani waxa ay ka soo bilaabatay aqalka sare oo xubnihii ugu horreeyay lagu bineeyay Kismaayo ammaan ayay dul dhigeen. Maalmo kadibna cambaarayn kale ayay dul saareen xubno kale oo ka soo baxay Galmudug markii ay waayeen garabka saaxiibadood. Intii doorashadu socotay, Xasan Cali Khayre ayaa ahaa kan kaga aragti duwan saaxiibadiis. Waxay dad badan ku sifeeyeen laba wajireynta siyaasadeed ee ku dhisan cadkan oo ku cunay ama ku ciideeyay. Xasan Khayre waa siyaasiga keliya ee aaminsan in doorashadu dhacdo, xildhibaanaduna yihiin matalayaal ku kala xulan doona musharaxiinta madba'a iyo matalaadda bulsho. Xisbiyada UPD iyo Wadajir ayaa si bahsan u dabaashay isburin aan ka soo kabasho lahayn inaad xalay diido xildhibaan soo baxay saakana mid kale isla qaabkii uu ku soo baxay aad hambalyeyso. Waxa ay ka dhigan tahay salaad aad weyse la'aan xiratay, ayay ku sifeynayaan aragtidan dad badan oo faalleeya marxaladaha siyaasadeed ee hadda taagan. Madasha mucaaradku ma boob ayay u diidan yihiin doorashada, mise waa laga badsaday sida ay wax ku socdaan? Markaad hambalyada aragto, kaadiriinta mucaaradkuna ay saaxiibadooda sharaxaan marka ay guulaystaan doorashadu u noqoto mid xalaalaysan, waxaa si fudud kuugu muuqanaysa in laga badsaday siyaasiga boobka xalaalka u yaqaan, waana halbeegga lagu cabbirayo doorashada socota. Isbaryeelista Koonfur Galbeed, kuraasta ilaa hadda la doortay waxaa ku soo baxay saddex siyaasi oo aad u dhalaysan siyaasadda farmaajo oo lagu yaqiin aragtidooda, kana tirsan madashii mucaaradka ee dhalaalsanaa siyaasadda nabad iyo nolol. Waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye hore oo baarlamaan, ka tirsan xisbiga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Fawsiye Maxamed Sheekh, oo aragtideeda marar badan ku dhaliishay farmaajo. Saadaad, oo ka tirsan xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir. Iyo sidoo kale Cabdirisaaq Midnimo iyo Aamino Mursal, oo aan la aqoonin halka ugu dambeyn ay si cad u biyo dhigan doonaan. Waxay ka dhigan tahay in lix kursi oo ka mid a tobanka kursi ee ka yimid Baydhabo Koonfur Galbeed ay wada yihiin mucaarad ama aysan la dhacsanayn ugu yaraan siyaasadda hadda socota. Dhanka kale, kursiga Jawaari ku fadhiya ayaa hadalhayntiisu ay tahay in guddoomiye Jawaari diiday in lala tartamo, ka caroodayna in kursiga la furo, taas oo laftirkiisu si maldahan u sheegay. Odayaasha beesihiisuna sheegeen inaysan kursi loo xiro macquul ahayn xilligan, maadaama 8 sano uu kursigan soo haystay. Bilowgii doorashada waxay u muuqatay inay ku socoto rabid. Bilowga doorashada Koonfur Galbeed, qaybo ka mida waxa ay ku muuqataa inay ku socoto rabitaanka reeraha kuraasta leh, waana midda walaaca badan ku haysa siyaasiyiinta kuraasta ku raagay iyo saaxiibadooda dhinacyada qaarkood oo leh fiila Soomaaliya iyo mucaaradka labadaba. Madarasada Darul Istiqaama oo aad uga barateen barashada qur-aanka kariimka ah, kana qalinjabisay dafcadii 10aad, waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo aad uga baran karto qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto, waad noqon kartaa ardayga Darul Istiqaama. Wixii faahfaahintaasi dheer iyo kala xiriir, lambarada iyo jimeelada shaashadda ku qoran. Darul Istiqaama, daarta cilmiga. Ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaada iyo culuumta kale islaamka. Wixii faahfaahin kale celin lambarada shaashadda kaaga muuqda.